بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kulanti wanaagsan dhageystayaal idin lahaan tiin ba kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno nabadda magaalada Galkacyo iyo doorka ay ka ciyaareen wariyasha idaacadaha maxalliga ah. barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay hay'adda USAID. hagaag sidaan la socono muddadii ay socotay colaadii weyneed ee la soo dhaafay ee ka dhacday magaalada Galkacyo intii u dhaxaysay 2015 ilaa 2016 wariyasha maxalliga ah waxaa lagu eedeeyay inay door ka ciyaareen hurinta colaadda iyagoo buunbuuninaya wararka propagandada ah isla markaana baahinayay aragtida taban iyo eedeysiga dhinacyada hawada ay isku marinayeen raadiyasha maxalliga ah waxa ay wareysteen shakhsiyaad qabay aragtiyo xaq jir ah kuwaas oo adeegsanayay luqad si hurin karta colaadda dhinacyada u dhaxaysay sanadkii 2017-kii hay'adda USAID waxay abaabushay silsilada tababar oo loo qabtay wariyasha ka howlgala idaacadaha maxalliga ah ee ku yaalla koonfurta iyo waqooyiga magaalada Galkacyo qaybaha kala duwan ee tababarkaas waxaa ka mid ahaa tabaha ku saabsan sida loo xaqiijin karo siidaynta wararka iyo warbixinada colaadda la xiriira qorista fariimo wax ku ool ah oo ku saabsan dhiirigelinta nabadda u hoggaansamidda xeerka iyo anshaxa saxaafadda si looga hortago hurinta colaadda iyo xaqiijinta matalaad siman oo muwaadiniinta si siman looga qaybgelinayo marka sheekooyin ama warar la tabinayo haddaba waxaad hubisaa inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka adigoo nagala soo xidhiidhaya taleefanadeenna kale ah 46786868 ama 46786869 haddii aad hormuud wadato waxaad barnaamijka uga soo qaybgeli kartaa eber 6126042 barnaamijku waa barnaamij aynu kaga hadlayno nabadgelyada magaalada Galkacyo iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay iyo qaabka ay warbaahintu uga qayb qaadatay ma tahay mid sax ah habka ay wariyaashu u tabiyeen wararkii iyo barnaamijyadii ay sii daynayeen hagaag qormada raadiye waxa ay ka hadlaysaa qaabka wariyaashu ay uga qayb qaateen waxaana inoo soo jeedinaya wariyaal ku sugan magaalada Galkacyo kuwaas oo qaada dhigaya colaadda iyo caqabadaha gaarka ah ee ay kala kulmeen intii ay ku sugnaayeen magaalada Galkacyo sanadkii 2015-kii sharaaciyadan mashquulka badan ee magaalada Galkacyo waxay ahaayeen kuwo colaadeed oo haawanaya kana caagan dadka rayidka ah waxaa xilligaasi ka buuxday si joogto ahna ugu dagaalami jiray maleeshiyaadka beelaha koor inta aan la helin nabadda maanta lagu naaloonayo boqolaal qof ayaa geeriyooday boqolaal kale ayaa ku dhaawacmay kumanaan dad ahina waa ay ku barakaceen colaadda hay-adda USAID ayaa gacan weyn ka geysatay geeddi-socodka nabadda iyadoo tababar u qabatay warbaahinta magaalada Galkacyo si weyn loogu dhaleecaynayay inay gacan weyn ka geysteen hurinta colaadaha waxayna sidoo kale hay-adda USAID ay kulmisay dhinacyada dagaalamayay si heshiis waara loo helo kadib muddo 5 sano ka badan oo nabadda marmar khalkhal galaysay lagu naaloonayay waxaana ku jira socdaal aan dib ugu milicsanayo mahadhooyinkii colaadaha iyo geeddi-socodkii laga soo maray nabadda iyo xasilloonida urdanka ah ee magaaladan ka hana qaaday Galkacyo waa magaalo maamul ahaan u qaybsan laba dhinac anigu waxaan iminka ka talaabayaa dhinaca waqooyiga waxaan ku sii jeedaa dhinaca koonfurta ima muuqdaan wax isbaarooyin ah ama si calaamado kale oo muujinaya kala qaybsanaan marka tahay qof ku cusub ma arki kartid tilmaamo muujinaya labada dhinac midka aad ku sugan tahay balse xuduud beeneedku waa mid u suntan reer Galkacyo markasta oo ay xasuustaan isku dhacyadii qabaailka Intee ka dhigtay saakiirada baradhada? Baradhada
shaki kuma jiro in isku dhacyadii 2015kii ay yihiin kuwa wali ka guuxaya amaanka dad badan oo ka mid ah ganacsatada ku sugan suuqan. Waxaan kala hadli doonaa qaybtood si aan wax uga ogaado aragtidooda ku aadan nabadda xilligan ka muuqata halkan. Aniga waxa la yiraahdaa Mariin Maxamuud Cilmi, waxa way waan qaxnay, bacaad weyn baan tagnay, waxa way arurta raad bay u baeen dumarkii geedaha hoostooda ku dhaleen sidii arigi ma garatay. Maantana waxa weeye alxamdulillaah nabad baan joognaa, Ilaahay ma hadhay ka gaarto. Magacayga walaal waxa la yiraahdaa Nageeyo Xasan Haybe, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Gaalkacyo. Maanta aniga meesha aan rabo inaan tago, qofka sana meesha rabo uu tago, waxaan leeyahay dad baa gacan ka geystay. Waxaan oran karaa maanta qad cagaaran ma jiro, ganacsi kale xiran ma jiro. Waxaan oran karaa ganacsiga 80% boqol waa faa'iido badan baa la helo, waa ganacsi waa siyaasad. Ka wariye ahaan, mas-uuliyaddayadu waa in aan mar kasta bulshada u soo gudbino warar iyo warbixinno sugan oo xaqiiqada ku qotoma. Hase yeeshee xilliga colaadaha suurtagal may ahayn in aan xadbeeneedkan ka gudbo. Hay'adaha warbaahinta ee ka jira dhinaca waqooyiga uma tallaabi karan dhinaca koonfurta. Hagaag dhageystayaal, waxaa dhageysateen warbixin ay idiin soo jeedinayeen wariyaal ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qaada dhigayay colaadda iyo caqabadaha gaarka ah ee ay kala kulmeen. Fikirkiinana waxaad inoogu soo gudbin kartaan telefoonadana 4675688 ama 4675688 ama boggeena internetka ee Facebooka ama lambarka WhatsAppka ah ee 7732313. Anaga akhrin doona fikirkaaga la soo gudbin doona. Hayeeshii aan ku hormaro dhageystaha ugu horeeya, walaal magacaagii halkaad inaga soo wacday. Adoomaasanta walaal, waxaan ka soo wacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga. Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Salaad. Haye Cabdinuur, barnaamijka waa la socotay. Barnaamijka aad iyo aad fiican baa la socdaa. Runtii aad iyo aad waxaad aad iyo aad u moodaa 2015kii 2016kii wariyeyaasha jiray iyo wariyeyaasha wixii ka dambeeyay ilaa hadda jira inay aad iyo aad u kala duwan yihiin baa dhihi karaa. Waqtiyada jireen colaadaha sokeeye, waxaad moodaysay in wariyeyaasha dagaal gaar ah oo aan qabiilada ka dhexeyn uu ka dhexeeyay aad moodaysaa. Dagaalkaas muxuu ku saabsanaa baad is dhihi karteen? Kulli dagaal khaldan oo dadka loo dirayay wasjirin buu ahaa, ama waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo ha noqoto ama dadka dhexdiisa ha noqoteen, dagaal aad ila khaldan buu aniga ahaa ma garad. Haye, wariyaashu waxay ka hadli jireen labada dhinacba, waqooyiga iyo koonfurta, inay iyagu ishayaan oo buunbuuneen colaadeed, hanjabaadyo, warar aan sax ahayn bay mar kasta qaadan jireen 15-16kii waqtigu. Haye, waqtigii ka dambeysay oo dadku Soomaaliyeed ay heshiiyeen oo nabaddu dhacday, wariyaashu waxay noqdeen kuwa u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo bini'aadamka iyo bulshada arrimaha noocyadeeda kala duwan. Labada gidiba meel kasta ay joogaan ba waxay u hadlayeen si aad iyo aad tababar wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan inay heleen baad moodaysay ma garad. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa la mooday inay tababar heleen aad iyo aad, boqolkiiba boqolaal tababar ah inay heleen, inay isdhiiro geliyeen iyagoo si horumar uga shaqeynaya nabadda, horumarka, arrimaha bulshada sidooda noocyadooda kala duwan, dhexdhexaad iyagoo wax kasta ka ah bay wariyaashu idaacadaha iyo casharada diyaarin jireen. Waayahay aad iyo aad waaya Cabdinuur, nabadda hadda lagu naaloonaya magaalada Gaalkacyo gacan inta leeg ayay wariyaashu ku leeyihiin hadda? Boqolkii 75 baan dhihi karaa inay ku leeyihiin wariyaashu nabadda hadda la haysto, siday u dhiirigeliyaan bulshada noocyadeeda kala duwan, hooyooyinka, dhallinyarada, ardayda, macalimiinta, dowladaha, in kastaba makrofoonka dadweynaha markii baad ka heli kartaa sida ay u shaqeynayaan hadda waxa kale ee wariyeyaasha. Aad baad u mahadsan tahay Cabdinuur, mar walban oo kula soo xidhiinayna. Dhageystayaasha kale ee qadka ku jira ayaan siinaya magacaaga ka hormari walaal. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاي جو أحمد عبد علي. هدي أن سؤال شكو بعد كذا قالوا أن كالين تل أيك قاتين ورياش نبدا عطا لقونا لقونا علىني مقال قال كايو. سورياش وحي قاتين كالين مقله. وحا كمي ده كالمهاس لان يردو وقتي علادة ما يسهلي تشيرين فرصدو كما يسهلي تشيرين ورياشا. Sidoo kale wariyaashu
waxay sameeyeen barnaamijyo nabadeed bay sameeyeen oo labada gidi ah wariyaashu waxay sameeyeen muuqaallo qurux badan oo ay ka kala gudbiyeen labada dhalinyaro iyo labada macnaha maamul. Wariyaashu waxay sameeyeen waxyaabo muhiim ah u ah nabadda magaalada Gaalkacyo. Wariyaasha xilligii colaadda iyo wariyaasha haatan farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Masalan, wariyaashii hore ee xilligii colaadda ma ays awood uma lahayn labada qabaa'il ee istiriiraya in ay midkood kasoo kala waramaan. Waxay sameyn jireen baqdin oo kale, ma awoodin inay aadaan meesha ay joogaan, maahana meesha kale oo colaaddu ay ka socoto ma aysan awoodin, iyagoo u sababeynaya in ay ka baqaan dhibaato in loo geysto. Laakiin wariyaasha haatan waxay awood u leeyihiin labada dhinac inay kasoo kala waramaan oo ay nabadgelyada ku faafiyaan. Waxay sameeyaan sawiro qurux badan oo ay kala gudbiyaan labada dhinac. Sidoo kale waxay sameeyaan barnaamijyo nabadeed ee ay labada tii u kala gudbiyaan dooday qabtaan oo labada dhalinyaro oo labada gidi ah. Marka wariyaashii xilligii colaadda iyo wariyaasha haatan waa kala duwan yihiin. Mahadsanid, waxaan siinaya dhegeystaha kale ee qadka ku jira. Halo, walaal, magacaaga iyo halkaad inaga soo wacday? Geesta waqooyiga kaa soo wacaya, magacaaga waa Khaliil Xasan. Qaybta waqooyiga waxaad ula jeedaa magaalada Gaalkacyo? Hayo walaal, magacaaga ku hormari barnaamijkan gudagal. Khaliil Xasan baa la yidhaahdaa. Igu celi. Khaliil Xasan, Khaliil. Khaliil, soo dhowo walaal. Haye. Allah waa kuna shari toos waad sabab wala mar wax ka dhacay dagaal ka socday oo wiyaashan isku dubeeyay. Xaalad serious ka ahayd dadku ay tax ahaa in saakeeta. Haye. Hadda waa sabab intaas wax badan gaar ka dhacay dhexe marka waxaan soo wariyay anigu u soo wareen iyo nabad hadda dhacay waxaan soo wareenayaa. Dadka hadda xilka haysta soo wareenayaa federaal noqoto ama heer maamul goboleed noqoto ilaa ay ka soo fogaan. Waan ku jiray jiray ama federaal ha noqdo ama gobol ha noqdo waxa uu dagaalamay. Waayahay wariyaasha kaalin intee leeg ayay xilligaas ku lahaayeen? Haatan waa sidee kaalinta ay nabadda ku leeyihiin? Waxaan ka hadlaynaa hadda hadii dagaal doon lahaa. Inaga bar hadda hore aadna soo tirin lahaa ma garad? Oo waa ka soo raayeen oo xataa wariyaasha maxalliga ah tababare qaateen oo ka soo wanaagsanaadeen laysma oran karo? Way ka wanaagsanaa laakiin waxaa keenay nabadda keentay ninkii nabadda dhacday baa tababarkaan yimid horumarkaan yimid ay wax sabiyaan sabiyid laakiin markaas ku tababar la ku jiray waa markii hore jiray mataleeyaha ayaa mataasaa keentay ma garad? Waayahay haatan doorka ay wariyaashu ku leeyihiin nabadda magaalada Gaalkacyo ka jirta inteed la egtahay? Iyo waxaan u arkaa urjifan gabraaliya xaalad inay tahay haddii dagaal bado faaka ay ka bilaabato meeshay ka bilaaban jirto buundada baan hore oo lagu milahaa ma garad? Haye, inta nabadda jirtana ay maaratay nabadda ka qayb qaadanayaan haddii colaad dhacdana ay sidoodii la kala safanayaan idan baa reer ku gubaaya laakiin si madax ilaahay khayr siiyo madax khayr qabta. Haye, waana soo martay hadda jirta. Waayahay Khaliil, Khaliil aad baan kaaga mahadcelinaynaa fikraddaada. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhegeystayaasha. Waxaan siinayaa dhegeystaha xiga. Walaal, magacaaga ku hormari. Bismillaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Biljir, magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Gaas, jooga magaalada Gaalkacyo, xaafadda Israac, laanta labaad. Waxaan jeclahay bal inaan wax yar anu fikradahay ahaanteyda aanu dhalinyarada maaratay xaggeeda ka mateeya aan maaratay fikradahay ka dhibto, bal wariyaashu siday uga qayb qaateen maaratay xasilinta magaalada Gaalkacyo amnigeeda. Xaqiiqatan amnigu waa waxa keliya oo bulsho horumar ku gaari karo markaan amniga fiirino, oo haddii amni la haysto dhaqaalo asaga iska imaanaya wax kasta ayaga iska imaanaya. Kolka markaan eegno wariyaasha Gaalkacyo, xaqiiqatan door muhiim ah ayay ka qaateen xasilinta magaalada iyo nabadgelyadeeda in dib loogu soo celiyo magaalada. Sidoo kale waxaan xasuustaa iyagoo tabiye maaragtay barnaamij aad iyo aad muhiim u ahaa oo ay ku jirjiray mahmaadii wanaagsanayd aadka aadka qurxa badnayd ee dadka qurubtoodu ay jeclaan jireen oo ay ahayd colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Yacni waxay ka turjumaysay wax tarana gaarimno ilaa colaadda aan ku jirno. Colaadda markaan joojino ayuu wiil noo dhalanaya, wiilkaasna noo barbaaraya, haddii kalena xabadaasa la tegisa. Marka maaragtay door muhiima ayay ka qaateen oo waxaa ka turjumaysa dee mahmaahdaasba habkay u isticmaaleen ayaa ka turjumaysa. Marka door ugu wanaagsan ayay ka qaateen xaqiiqatan. Markaan u nimaano yani farqiga u dhexeeya wariyaashu waqtiga hore oo colaadda say ahayn iyo hadda say yihiin, dee maba ahan wax la sabab bardhigi karaba. Xataa
marka culad la yahdayo iyo marka laga hadlayo meel nimad gelya iyo maasha Allah ya yani wax la sabar dhigi kariyo wax la soo dhaweyn karo midan ma oo waxa weeyaan hadda wariyaha laga yaabo dhanka conference magaalada jooga dhanka wqooyi hamin 6 saac 7 saac ku gaari kariya wariyaha dhanka wqooyi joogana dhanka conference 6 saac 7 saac ku gaariya dhalinyaradu waa isku iimaanaysa waa la kaftamaya wariyashu waa isdhex galaya xogihii baa la kala qaadanaya wixii xaga ka dhacay yani ninkaana uu ogeyn ninkaas uu ogeyn labada geesoodba wixii ka dhacay yani laba daqiiqo gudahood waa la isku ogeysiinayaa oo fariimaha saas ku soo daraya dhalinyaradii baa xagga tagay soo wariyeyshii dhalinyaradu uu ka mid yahay dhalinyarada haddii ku dhex jiro waxa uu u duubayaa isagii shaqadiisa waa waxtaa yani inuu wax duubaba oo yani ama gabayaha soo duuba wax kalaa soo duuba dhalinyarada ama bulshada isdhex galkeeda soo duuba bulshadii haddii aysan isdhex gelin oo aysan nabad jirin wariyuhu awood uma yeelanayo magaalada gaarka intuu meel kasta kato inuu wax ka duubo xataa wixii oo dhacaya buu soo duubi karayn ama wanaag ahaan ama xumaanahaada ma duubi karayo markaan eegno wariyeyaashu maanta waxay haystaan xorriyad ay magaalada gaarka ay meel kasta uga tegi karaanin haddana ay meel kasta wax uga soo tegin karaanin laakiin haba ka yaabin waqtiga culaada wariye intuu dhanka koonfureed ka tago dhanka waqooyi tago ama dhanka waqooyi intuu ka tago dhanka koonfureed tago markaa dee waxaan kusoo koobanaa kaliya wariyeyaashu maanta waxay haystaanin fursad qaaliya fursad aad iyo aad muhiim u ah waxaan kula talinayaa dhammaan warbaahinta soomaaliyeed inta maqlasaba in doorka ugu muhiimsan warbaahintu adinkaas kale maanta doorashaan ku jirnaa musuqmaasuqii baa hawada ugu sareeya maraya maarata laaluushkii waa meesha ugu sareysa maraysa doorashada qabyaaladii baa heerka u sareeyay gaaray oo anagaa reer hebeela baa shaf kale isku garaaciya talada keliya aan usoo jeenaya waxa weeyaan wiilasha iyo hablaha wariyayaasha ah war dalkan adinkaas kale digtoonaada oo yuusan nin siyaasi ah oo beri naga tegi doonaa wadankan inaga burburin kiya waxaad tabisaan wax wadanka horumarkiisa ah wax walba waxmaan aad arkasaanin ninka ku dhaaga tebi ka qarsada indhah oo intaa wanaagsan tebi intaasun baan usoo jeedinayaa warbaahinta daljir dhammaantiina waa mahadsantay walaalyaal adigaa mudan waana kaaga mahadcelinaynaa sida ugu wanaagsan ee aad barnaamijka uga soo qayb gashtay dhegeystaha xiga ayaan siinaya assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda raadio daljir salaamullah magacaygu waa hoon cabdikaafi axmed alifood codkana wax yar kor u qaad gaalka iyo xarunta gobolka mudug halkan waxaan laga weydiiyey laba su-aalood midda koowaad waxay odhanaysaa sidatan kaalintee leega ayay ka qaateen wariyayaasha magaalada gaalkacyo nabadgelyada haatan aan ku naaloon haddii aan aragtideeda cabiro waxaan aaminsanahay in wariyayaasha magaalada gaalkacyo nabadgelyada haatan aan haysano ay qeyb weyn ka yihiin waxaana kuu caddaynaysaa sida ay inta badan ay warbaahinta isugu mirantay la isugu dhex jiro waxa kan la yihahdo loosugu imaanayo taasaa caddayn u ah marka aada iyo aada baan ubogaadinayaa inay halkaa kasii wadaan bahda warbaahintu mahadsanid nabadgelyadana la wada xoojiyo guud ahaan bulshada deegaanka su-aasha labaad baan u gudbayaa waxay odhanaysaa waa maxay farqiga u dhexeeya wariyayaasha xilliga colaadda iyo xilliga haatan aan ku jirno farqiga u dhexeeya wuxuu yahay xilliga colaadda wariye kasta oo environmentgan ama deegaankan ku nool waxa kan la yidhaahdo nin walba dhinaciisa ayuu ka buunbuunin jiray waxa meeshan ka dhaca inta badanna waxa kan la yidhaahdo nin walba wixii uu waxa kan la yidhaahdo doodiisaas buu buufin jiray laakiinse maanta maasha allah aada iyo aada bay u fiican yihiin waa la isdhexgelayaa tababaraday wada qaadanayaan waa la wada caweynayaa inta badan waxaa laga yaaba markaad meelaha lagu qaxweeyo oo kaliya tegtid in aada aragto kooxo ka tirsan bahda saxaafada labada dhinac oo wax kan layihahdo meeradka wada qaxweynaya wada jooga wada sheegeysanaya marka maasha allah aada iyo aada baan u bogaadinayaa dhammaan warbaahinta gobolka halkaas inay kasii hayaan ayaan rajaynayaa aad baan kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo fikrada xagga haddaba adigoo dhegeysanaya fadlan naga soo wac telefoonada kale ah furo 6 7 5 6 8 8 ama furo 6 7 5 6 8 9 ama haddii aad hormuud wadato eber 6 2 6 2 4 2 ama telefon whatsapp annaga ayaa maaragtay ku akrin doonna eber 9 7 7 3 2 3 13 ama fariin aragtidaada noogu ree boga facebooka ay radio daljir islamarkaana nala wadaag waaya aragnimadaada ku saabsan sida warbaahintu saameyn ugu yeelatay habka aad u aragto colaad saameysay kuwo badan oo inaga mid ah oo dhegeysanaya barnaamijka iyo annaga oo ka howlgalayna raadiyaha aan siiyo dhegeystaha haatan qadka ku jira halow salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum salaam waraxma
walaal magacaagi halkaad inaga soo wacday. Waa Cabdi Cabdiraxmaan oo jooga deegaanka mid deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa joogtaa. Haye walaal, barnaamijka hadda la socotay gudagal. Dhageystahaasi qadka ayaa ka go'ay. Haatanna waxaad nala dhageysataan qaybta labaad ee wariyaasha barnaamijyada ay inoo soo diyaariyeen. Siciid Nadaara waa wariye ruug cadda ah oo fadhigiisu yahay magaalada Galkacyo. Waxaanu wax ka weydiiyey waxa ka jira eedeymaha loo jeedinayo warbaahinta. Wariyaasha marka la fiiriyo colaadda gobolka gaar ahaan magaalada Galkacyo qayb weyn ayay ka ahaayeen baa la dhihi karaa, sababtoo ah coladuhu markii ay socdeen waxay mar walba ka sheekeyn jireen dagaal baa halkaa ka dhacay, hebel hebel baa arrintaas ka hadlay iyagoonan wax kala qiimeyn. Laakiin hadda waxaa umalaysaa inay arrimahaas oo dhan ay joojiyeen. Tababare ku saabsan anshaxa saxaafadda iyo tabinta wararka lala xiriirinayo isku dhacyada ayay hay-adda USAID u qabatay wariyaasha ka howlgala labada dhinac ee magaalada Galkacyo. Tababaradaasi oo maalmo socday waxaana diiradda lagu saaray doorka warbaahinta ee hurinta colaadda iyo sida arrintaasi laysaga sixi karo. Fikirada ka dhashay tababaradaasi waxaa ka mid ahaa dhismaha guddiga warbaahinta ee gobolka Mudug. Waxaan hadda ku wajahanaya xafiiska Axmed Cali Aanagel, gudoomiyaha guddiga warbaahinta gobolka Mudug, si aan wax uga weydiiyo sida ay guddigaasi u shaqeeyeen iyo doorka ay ku leeyihiin xoojinta nabadgelyada magaalada Galkacyo. Salaamu calaykum. Waxaa loo aasaasay guddigan markii la arkay cabashooyin badan oo ka imaanaya qaybaha kala gedisan ee bulshada, markii la sameeyey cilmi baarisyo kala gedisan oo ku qotoma in warbaahinta gobolka Mudug ay qayb ka tahay hurunta colaadaha ka soconaya gobolka. Sababta loo aasaasayna waxaa kow ka ah in guddigaasi noqdo mid ka shaqeeya ama xoojiya amaba siiya garab nabadgelyada iyo xasiloonida ee magaalada Galkacyo dadkooda dega walaalaha. Burhaan Axmed Daahir waa khabiir saxaafadeed, waana macalinkii bixiyey tababarada warbaahinta ee hay-adda USAID. Waxaanu weydiinay waxa laga maarmaanka ka dhigay in warbaahinta lasoo farageliyo, waxna laga bedelo qaabka wariyaasha gobolka uga howlgalaan. Warbaahintu markii dagaaladu dhaceen maysan qaadan door nabadeed ama dhexdhexaadnimo, may qaadan, waxay kala raaceen laymankii siyaasadda iyo colaadda ayay la kala safteen. Wariyaashu intay tagaan furinta dagaalka, hadba qoladii markaa la riixo meesha laga riixay tageen, halkan waxaa laga qabsaday maaragtay maamul hebel iyo beel hebla, kani waa maaragtay gaarigii laga gubay, kani waa tignikadii, kan waa askartoodii la laayay, hantidan waa hantidii laga furtay, waa la jabiyey. Sidaasay u hadlayeen. Waxaa la xoogga la saarayay warbaahintu inay noqoto warbaahin nabadda dhista, aysan noqon warbaahin colaadda u noqota hiil u noqota, laakiin warbaahin nabadda u hiilisa, isku xirta dadka nabadda jecel, nabad raadiyaasha isku xirta, cod siisa dadka aan codka lahayn. Tababaradu waxay si wanaagsan wax uga bedeleen habka wariyaasha xogta u soo ururiyaan una kala xushaan, iyo weliba sida ay si xirfadaysan ugu shaqayn lahaayeen iyaga oo fahansan kaalintooda ku aadan dhismaha nabadda. Dhegeystayaalhaatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka ku saabsan arrimaha nabadda iyo horumarinta bulshada ee magaalada Galkacyo. Najma Aadan Maxamed waxay qayb ka ahayd wariyaashii fursadda u helay in ay ka faa'iidaystaan tababaradii ay bixisay hay-adda USAID. Waxaan wax ka weydiiyey bal waxa iska bedelay qaabka xirfadeeda. Markii hore maana aqoonin sida loo tabiyo wararka ku saabsan colaadaha iyo sida balansi loogu sameeyo, laakiin casharo badan oo aan ka bartay waxay iga caawiyeen inaan barto sida wararka colaadaha ku saabsan iyo dhibaatooyinka wariyuhu uu sababi karo laga fuujignaado baan ka bartay. Galkacyo waxa ay sanado badan colaado iyo isku dhacyo kadib xilligan ay ku naaloonaysaa xasilooni, taasi oo hirgelinteeda loo soo galay dadaal adag waqti dheerna lagu bixiyey, balse adkeynta iyo xoojinta nabadda curdinka ah ayaa ah mas-uuliyad wadareed saaran dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bahda warbaahinta oo horey loogu eedeeyey inay colaadda hurinteeda door ay ku lahaayeen. Hagaag
dhegaystayaal, waxaad dhegaysateen warbixintii ay idiin soo jeedinayeen wariyaal ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qadadhigayay colaadda iyo caqabadaha gaarka ah ee ay kala kulmeen qaybo kale oo dheeraad ah oo barnaamijka ka mid ah ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay qaybaha aynu kaga hadlayno dhinaca horumarka wariyaasha ay sameeyeen. Balse waxaan mar kale doonaynaa inaan maqalno fikradihiina, isla markaana waxaan rabnaa inaan idinka qaybgelinno dooda. Sidee wariyaasha maxalliga ah ee ka howlgala gobolkiina u tabiyaan wararka la xidhiidha colaadda? Ka qayb qaada doodan adiga oo soo beegsanaya qadkeenna tooska ah ee 4675-68-68 ama 4675-68-69 ama haddii aad hormuud wadato eber 6-2-6-2-4-2 ama whatsapp nambarka ood fariinta inoogu soo qori karto waa 7-73-23-13 ama boggeenna facebook ee raadio daljir akhbaartaada inoogu reeb. Waxaa kaloo qaada dhigi doonaa fikradaha aad inoogu reebtaan baraha bulshada oo aynu soo gudbin doono radiodeljir.com iyo weliba bogga facebook iyo whatsappka 7-73-13-13. Aynu u wareegno dhinaca dhegeystayaasha qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagi halkaad inaga soo wacday? Magacaygu waa Faadima Siciid Yuusuf, aan kaa soo wacay soo Barwaaqo isfaac dhankeeda magaalada Gaalkacyo bulan Soomaaliya. Soo dhow walaal. Waa dhowahay walaal, barnaamijkan waan maqlayay. Macnaha wariyaasha waxaan dhihi karaa markii hore ee odaadta nabada la kala safteen waxaa haystay aqoon la-aan iyo waay aglaam garad. Haye. Haddana waxaan dhihi karaa macnaha way ka soo macnaha way ka aqoon koran baa maadaama tababaro ay qaateen wax badan ay arkeen dhalinyaro jeedin arkeen inay ka soo macnaha ay ka soo kabsadeen qaladka hore u galeen ma garad. Waa gartay qaladaadka hore ee ay galeen aad sheegayso maxaa ka mid ahaa? Dema waa iyagii lagu eedeeyay inay la kala safteen labada dhinac oo ishaye ma garad. Adigu arrintaa ma dareentay? Anigu waan dareemay, balse macnaha markasta waxaa taas waxaa ka weynay walwalkii cabsida kale iyo waxyaalaha kale oo laisku haysto oo anaga naftayda aan nafteeda weydiin jiray waxa laisku haysto ama waxa dadka ka dhaceeya ama taas baaba macnaha ogeynaysa, laakiin waan dareensanaa ma garad. Waayahay, haatan doorka ay ku leeyihiin nabadda ka jirta magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan, wariyaashu kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin? Wallaahi hadda waxay ku leeyihiin maadaama macnaha way arag ay noqdeen waxna ay barteen macnaha waxaa wallaahi aad iyo aad ay ku leeyihiin xagga nabadda, wacyigelinta dadka sukeenida macnaha aad bay macnaha ay waa macnaha kaalin way beego jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa kusii wada waxa Soomaaliduna heshiiso waxaa kaloo soo jeedinayaa in dadka walaalaha ah isbedayaan khilaafka iyo tuunka, haddii khilaaf jiro si nabada iyo gogolka Soomaalidu waagi hore geed fariisiga ku dhamaysan jirtay. Marka waxaan dhihi karaa inta nabada jirto ayaa nin walba labo nin leegyahay, nabada naasna nin gole, nabad la-aan waa nabad la-aan, hadda goshiisna waa nabad weriyo ma garta. Aad baad u mahadsan tahay fikradahaaga nadiifka ah iyo sida aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Inta badan dhegeystayaasha barnaamijka la xidhiidha ee ina soo waca waxa ay dul marayeen fariimaha ugu muhiimsan iyo aragtidooda ugu muhiimsan ee ku saabsan habka ay isku bedeleen wariyaasha iyo doorkii ay horay uga qaateen colaadihii jiray iyo sidii marka tababarka hay-adda USAID ay siisay u noqdeen kuwo wanaagsan. Aan siiyo dhegeystaha xiga. Halo. Assalaamu calaykum. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagi halkaad inaga soo wacayso? Waa Mahdi Cabdullaahi oo kaa soo wacay degmada Dar es Salaam. Degmada Dar es Salaam. Soo dhow walaal. Waa dhow walaal. Haye, bal fikradaada ku saabsan habka tabinta wariyaasha xilligii colaadda iyo haatan oo la joogo ee nabadda la haysto. Ilaahay baa mahadnaqay walaal, ma garad. Waa gartay. Nabadda maanta haysana Ilaahay baa wax indhi dhaqaynaa, ma garad. Waa gartay. Bal marka hore intaada barnaamijka guda gelin, Dar es Salaam si fiican inoo bar. Dar es Salaam? Haa, halkee bay ku taallaa? Waxay ku taallaa Dagaar iyo Galkacyo dhexdeeda. Dagaar iyo Galkacyo dhexdeeda. Haye, hore u soco. Walaal, wariyaashu kaalinta ay ku leeyihiin kaalin qaaliya weyn ma garad. Waa gartay. Maadaama dadkii awal dadka la xiran ahaa haddana isdhex galkooda ay sahleen. Haye. Waxaa la oran karaa waa kaalin qaaliya ummadda u sii siyaadiyan ma garad. Xilligii hore ee colaadda ay jirtay, habkee bay wariyaasha qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo u taban jireen wararka? Awal waxay ahaayeen dad macnaha dad waxay ahaayeen labo qabiil, horta la kala safoon may garad. Waa gartay. Maantana dad waxay noqdeen qaran
قرن يا قبيل قرن كان حشقينا يا نقطة من قرن هاي إنت قاعد نتدو حاليا قبيل كسابس ودينا كنا يا قبيل كو مثل بقبيل كو معناته كتير يوم شيء كتير وحلب بقولي كتير ولا كتير هي البساسة هي بالبر هاي مورد شرط من قرن واقرتي هات النبض اللي قلنا لون أيوة مقالة قال كعيو ورياشو كالين مكليه نحن قاعدين أم نسير إلى كالين كليه من قرن هاي عن كاع ايغا يمدح هذا حيل كايسا والله سي وكاله قاريه كليه واغرت لاسان ديرا اد بعدو ما حسنت هي ان دغيستها سو وحي نغا سو وعي ديغانك دار السلام او دخايسا دغار يو مغالده غالكايو ان انت بدن دغيستياشا اي كسو قيب قادانيا برنامجكو وحا اي شيغان ان اي دور مهم اهاتن كليهين ورياشا او مركي اي توبركا قاتين وخي كدنبيي اي عيارين دور ونكسن واي نبض كا قيب قاتين حدبا ان سي ان بقادنو دودن مو امليينيسا ان دورك ورباهينتا اي كو ادن حلينتا علاده او يحي ميد لا غاري كرو او صورت غل اه دوركني ما يحي ميد لوغا فديو ورياشا مركا بل دغيستياشا او قادادكا سو بوخينيا ايا سينيا هالو دغيستا قد كو جيره وعليكم السلام ولال وعليكم السلام ولال مقعاغي هلكادي نغا سو وعدي قالو عبد الله صالح ديغانكا غدد غوبلك مدوب ديغانكا غدد اي غوبلك مدوب سو دوو ولال haddan dhawahay walaal haye barnaamijka galabtay waxa la tahay waa xaga waxaan ka wareysanayaa wixii maarayta xaga nabada ka kordhay wariyasho idaacadaha qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo xilligi colaada iyo xilliga haatan nabada lagu naaloonayo kaalin iteleeg ayay xilligaasina ku lahaayeen nabaduna kaalin iteleeg ayay ku leeyihiin raayay hadaan ka hadlo walaal labadii gooradba kaalin wanaagsan wariyasho labada dhinac ay ku lahaayeen een waxa weeye nabadii iyo wixii maartay ama shir ah oo la qabto oo maartay oo qashu qabtay ugu gudbin jireen een fariimaha nabad ay gudbin jireen markii nabada ay maartay dhacday oo aad la isugu milmayna aad baa wasiib qayb qaateen inay dad ku qabtaan jimca walba to ay dad ku qabtaan oo maartay wixii ka soo kordhay iyo wixii ka siyaaday iyo heerkii laga gaaray intaba ay faafiyaan aha marka aad iyo aad labada jeerba kaalin wanaagsan bay ka qaateen wariyashu aniga dhinacayga aad bay kaalin wanaagsan u qaateen waa ku amaanan yihiin taas wariyashu boqolkiiba boqol waa ku amaanan yihiin baan leeyahay anigu aad baad u mahadsan tahay aragtidiisu waxa uu ku sheegay in xilligii colaadana ay wanaagsanaayeen oo ay si wanaagsan wariyashu wax u tabin jireen haatan ay kaalin muhiim ah ku leeyihiin nabadgelyada lagu naaloonayo magaalada Gaalkacyo sida aan horey idinkugu sheegnay hay'adda USAID waxay tababar siisay wariyasha ku sugan magaalada Gaalkacyo tababarka oo ka koobnaa taba ku saabsan xaqiijinta wararka colaadda la xiriira qorista fariimo nabadeed oo wax ku ool ah si loo dhiirigeliyo nabadda iyo hoggaansamida xeerarka iyo anshaxa warbaahinta si looga hortago hurinta colaadda iyo weliba xaqiijinta in muwaadiniinta si siman looga qaybgeliyo marka sheekooyin la tabinayo ama warar la abuurayo waxa uu gabi ahaanba bedelay tababarkaasi ay USAID bixisay habka wariyasha maxalliga ah ay u tabiyaan wararka iyo warbixinada la xiriira dagaalada isbeddelkaas ugu dambeyntii oo gacan ka geystay dhisidda iyo adkeynta nabadda nala soco oo soo wac telefoon lambar 46 7 6 6 8 ama 46 7 6 6 8 9 ama hormuud haddii aad wadato eber 6 2 6 2 4 2 aan siiyo dhageystaha qadka ku jira halow alaykum assalaam waraxmat walaal magacaagi halka ay naga soo wacday waxaad cabdiraxmaan koosto waxa deegaanka qayr tagool ka mid ah maxaa la yiraahdaa deegaankaaga aniga qayr waayahay oo halkee bay u dhowdahay waxa u dhowdahay meelaha saxwanaag ha soo dhow walaal barnaamijku waa la socotay aad iyo aad hayo gudagal walaal walaal horto baa oo gooriyash way maasanayaan laakiin kaloo miga qaadin jiray haddii aan ninka soo isii jacayn ma garan haye walaal la doon inay saasha khar laas ka dhigtaan si ay u xutuyaan oo naxaraa way sanan jiray laakiin markii hore colaaddu ay ka jirtay qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo iyo haatan oo nabad lagu naaloonayo bal aan ka waran farqiga u dhaxeeya iyo kaalimaha ay ku lahaayeen awl walaale awl xaraa ma isleedahay haddii nabada lagu naaloonayo kaalin wanaagsan ayay ku leeyihiin kadib markii ay tababar ka qaateen aa aad iyo aad
يعني كلها عاد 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 فيسبوك اي راديو دلجر ان يلا برضه التليفون هذا فور ليخت دواتني شان ليخدني سيدي ليخدني سيدي فور ليخت دواتني شان ليخدني سيدي ليخدني سغال اما هدي اد هرمود ودتو ابر لي حل لبو ليخدن لباتني افر لباتن ان سيو دغيستها قدك كجيره هلو السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ولا المقعي هلكا اينغا سوقد هادي ادو دواي وا علي داهر سو وبندير لي علي داهر وبندير لي جوغ علي داهر سو دو ولال ادو صاحب علي داهر سو هاي نبدو دور كاي ورياش كليهن صاحب ورطة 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 كرامات كورونا كارين مهمة كل هايين وغفلي كارين كلها وقت مثل عدنا دي قد وصي كارين قاتين كارين وقوين قرن نبقى حبي كليهن يجي يوم راح أضل كان وعاو مهجدين ناسي نقرد كالكعيو نبدا يقصو حليه حليه دي علادة مقالدة كالكعيو dadka qaarkii wariyasho waxa ay ku eedeenayeen in ay la kala safteen qaybihi isku hayay magaalada Gaalkacyo oo aragtida dhageystayaasha xataa aysan xor u ahayn in arintaas ma aaminsan tahay adiga ha waa iska tirtaa wariyaha waxa laga yahay soo laftiis ma taasi isku ahayn oo cadaalad uu imaanay dhanka marka qabiilku ku nool yahay ama dhici ku nool yahay inay cadaalad uu imaan inuu jiraa laga yahay marka soo laftiis arintiis xor marka uu ahayn way hay haatan si haatan waad dagaysataa in idaacadaha maxalliga ah ee ka jira qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo in doorkee ayay ku leeyihiin nabada magaalada marka aad fiiriso markaan saaxiib aad iyo aad door muhiim ah ku leeyihiin ee Gaalkacyo keen laga waran waxa gobolka mid oo dhan ee kaalin muhiim ah ku yeeshay wiyaash adam siyaasada Gaalkacyo u yeeshay gobolka dhan waxa la raadsaday asko nabada in aad iyo aad u gaarsiiyaa oo meel kasta gaaraan taas kale ayaa laga raadsaday aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayna dhageystahaasi waxa uu inaga soo wacay deegaanka Bandiirley aan siiyo dhageystaha kale ee qadka ku jira halo salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahma walaal magacaagi halkaad inaga soo wacday maxamed saad laa soo wacay Gaalkacyo qaybta garsoor qaybta garsoor walaal nala wadaag fikirkaaga fikriga diyaan aan wadaago maanta kale waxa la soo dhigay wayashan iyo yasha maanta inta horta aad iyo aad waxaan duwanayaa markasta waa in wariyaha ay ku shaqeynayeen ay ma taqaanaa iska xaaladaga saas ay tahay maanta iyo shalay shalayto kulli horta marka hore wariyaha waxa loo baahan yahay inay markasta ku shaqeeyaan iyo siisan oo hadda yani ma taqaanaa general aad u hadlaan oo haba koob u soo noqon ma taqaanaa beerfaraad iyo shaqsi xaalad si hadda salaahan dhaqtarku kale too qofkii barto sida wax loo dabiibo ama ma taqaanaa wax loo farsameeyo marka shalayto waxay waalid jireen si ay personal card ama qabiil ama ma taqaanaa inay u hadlaan unba ayaga shuruudaha shalayahay haye maanta laakiin maasha Allah waxaan leenahay warbaahin fiican la dhageysan karo hadalkoodu gudmahayo fahansan qaab wax loo hoggaamiyo ama qaab ma taqaanaa sida say ugu haboon tahay inay wax ugu diyaarinay ugu diyaangaraan maanta madar waa gartay oo hadda nabada lagu naaloonayo ee ka jirta magaalada Gaalkacyo waxaad leedahay kaalin muhiim ah ayay ku leeyihiin wariyasha maanta waxaan aaminsanahay nabada maanta lagu naaloonayo oo Ilaahay baan keenay maqlabaad madaxda aad iyo aad oo shaqeeyeen mar saddexaad waxaan leeyahay wariyashu waxay ka qaateen door muhiim ah oo door hiseeya dhanaama laga qabay magaalada waa gartay kulli way jiraan wariyal ma taqaanaa laga yaabo inay ka dhacaan systemkii laakiin waxaan ka qabanayaa fiirno wariyasho aad u fiican yihiin marka waxaan leeyahay wariyasho aad u jibaaran nabaduna awad aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa dhageystahaasi wuxuu inaga soo wacay garsoor magaalada Gaalkacyo weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah oo inuu kaga hadlayno doorka wariyasho ay ku yeesheen nabada halo salaamu calaykum alaykum salaam dadkii Soomaaliya walaal soo dhawow magacaagi halkaad inaga soo wacday madar walaal salaamay bisharaq walaal waxaan ka soo wacayaa qoomka gobolka walaal soo dhawow maanta waa madarow barnaamijka waa la socotay si wanaagsan walaal haye guda gal walaal walaal fikirkii hadaan ka diisto ee aan ma aaminsanay in colaadii la soo dhaafay in wariyasha ay wax ku lahayeen ama wax dadku ma jireen
hasaate wariyashu waxa dhin kara guushii wax ku tiiyay wax ku tiri jireen ee ku qabsatay waa la qaataa in wariyashu waxaan aaminsanahay maxaad ula jeedaa ku qabsatay waa la qaataa waxaan ula jeedaa walaalay ee maamulka ay ka soo jeedeen ama gudiga ay ka soo jeedeen wixii amar ku siinayaan waxyaalaha xaggooda ka dhacay inay sheegina waxyaalaha beenbaana oo inta kale ka dhacay inay tiriyaan kale bay wadaaju lagu masinayaan mazaantay oo waxyaabo ay ku qasbanaayeen baa jiray baa leedahay aad weyn walaal wariyo hadduu kaligiis nabadda iyo qoonta wada ama waxyaale xaggeys ka dhacay wax ka sheego dhan kale Israa'iil ka ahayn wariyasha nan dhibaato ka soo gaartay baa walaal soo sagal sama marka aniga wax ku qasbanaaday way dhihi karaa lagu qasbay way dhihi karaa wax la hadlay way jirtaa haddii kala baa wariyasha kaalin hiba ka qaatay ma dhihi karaa markii hore way hadheerba waayahay haatan doorka ay ku leeyihiin wariyaashu nabadda ka jirta qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug waa sidee baad isdhihi kartaa wallahi walaal lama soo saari karo ilaa mahad la horta nabadda ee dad badan ka shaqeeyay laakiin wariyaashuna ay karintooda way ku leeyihiin taa aaminsanahay aniga in madarow waa gartay ma jiraan waxyaabo wariyaasha xilligaas u geynayay xirfadooda oo aad u yareed ama aqoontooda oo aad u yareed inay ku kalifi kartay inay la kala saftaan qaybaha kala duwan ee dagaalada markaas u dhaxeeya ma dhici karto walaal xirfadooda bay yareed wariyaashu ma yaqaanan bay tiri karaan kaliya laakiin anaga xirfadooda yar ee bay tiri karaan aan ma aaminsanayn qabiilkii ka tagaan wax ku tiri karaan maana dhici karaa oo waliba wax lagu qayaan ka aaminsanayn aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa ka soo qaybgalka barnaamijkaaga weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa alow dhageystaha xiga magacaaga iyo halka ay naga soo wacday wa calaykum salaam bahda dalcil aad baan salaamayaa magacay waa Habon Yusuf joogta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug soo dhowa walaal su'aasha koowaad hadii aan isku dayo runtii kaalin mug weyn leh bay wariyaashu ka qaateen nabadda maanta Gaalkacyo ka jirta waxaan dhigi karaa waa qodob muhiim ah hadii ay meesha ka bixi lahaayeen aan la heli lahayn nabadaas xilligii colaadda wariyaashu waxay sameyn jireen barnaamijyo nabadeed bay soo deyn jireen isdhexgalay sameyn jireen kaalimada ugu waaweyn ee qaadan jireen waxay ahaayeen kaalimada nabadeynta ee ku celcelinta faa'iidada iyo muhiimadda ay nabaddu leedahay wariyaasha had iyo goor waxay taagnaan jireen oo timin jireen marba xaaladda soo kordhta cid walba markaas doonaysa inay fariimo nabadeed diraan wariyaashu waa ay fududeyn jireen oo codkooda meel dheer ayay geyn jireen si kastaba ha ahaatee nabaddan lagu naaloonayo 900% waxaa iskale wariyaasha runtii farqi weyn baa u dhexeeya wariyaasha xilliga colaadda iyo haatan farqi weyn baa u dhexeeya xilliga colaadda markii dhanka baqdinta laga eego kaleeto wariyaashu qayb naftooda hurayso naftooda hurdhay ma sheegine inta badi waxay wax la timi weyn jireen waxay ahayn colaadaha jira ama wax kaasoo gaaran ama adiga lagu bartilmaameysadaa mase dhici karinin in maanta qof wariya intuu kacyo koonfurteeda imaado ama intuu waqooyi ka yimaado si habsami loo nabadda Gaalkacyo waxa ka jira uu duuman karo oo mataqaana warbixin ka samayn karo baqdin baa jirjirtay sidoo kaleeto waxaa jiri jirtay in wariyaashii mararka qaarba iyagu ay colaad kala qaadaan oo markaas uu midba ma taqaana gees colaadii ka horiyo balse xilligan hadda aan joogno wariyaashu waxa ay yihiin dad koolin oo wada shaqeeya oo saxiiba ah sidaas awadeeda labaduba iyagu wada socda markii la arko ama wada barnaamij qabsanaya ama isku goob wax ka duumanaya waxaa mar walba sii siyaadisa kalsoonida shacabka nabaddu ay muhiimka u tahay wariyaasha haatan si xor ah oo xalaalo oo qurux badan baa middo gedga kale waxay uga duubtaan barnaamijyada hadda ma jirta Gaalkacyo wariyaal la kala xigo barnaamijka ka socda Gaalkacyo Galmudug wariyaasha Puntland si toos isu timinaya marka iminka kalsoonidii iyo nabadii iyo mataqaantaa way soo noqotay farqi ugu weyn ee labadii wariye maanta labada xilli yacni kala haystaan waa kalsoonida nabadda ay ku naaloonayaan meel walba ay tagayaan asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu haddan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga wacalaykum asalaam walaal soo dhow waraxmatullaahi wabarakaatu bahda daljir iyo dhammaan marti sharafta barnaamijka aad baan u salaamayaa magacaygu waa maxamed faarax axmed joog magaalada Gaalkacyo haddii aan ku horumaro su-aasha koowaad aad weydiisay walaal jawaabteedu waa wariyaashu waxay soo mareen marxalada kala duwan waxaa xusid mudan in saxaafadda gobolku aada uga shaqeysay nabadgelyada magaalada kuwaasoo sameeyey xiriiro iyo waanwaan ka dhexaysa dhinacyada ishaya faafis
seen xaqiiqda jirta taasoo sababaysa in aysan qolaba qolada kale ka been abuuran. Jawaabtaas waa taas. Haddii aan u gudbo jawaabta labaad oo ah maxay tahay farqiga u dhexeeya wariyaasha xilliga colaadda iyo wariyaasha haatan jooga, farqiga u dhexeeya waa mid aada u weyn, kaasoo ah in kuwii hore nabadgelyada ka shaqeeyay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada nadiifka ah. Waa kugu soo noqonaya walaal, iga raalli ahow, wax yar waa kugu soo noqonaya dhegeystaha. Haddii aan idin xasuusiyo, iskaashiga u dhexeeya hay-adda USAID iyo weliba wariyaasha hay-adaha warbaahinta si loo hogaamiyo dadaalada nabad dhisidda ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka mid ah hababka badan ee hay-adda USAID ula shaqeyso dadka iyo dowladda Soomaaliya si loo dhiso Soomaaliya xasiloon, dimuqraadi ah, islamarkaana barwaaqo ah. Hay-adda USAID waxa ay la shaqeysaa maamulada deegaanka iyo dowladda qaranka, ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo weliba shaqsiyaadka dalka dacalladiisa oo idil. Tusaale ahaan, haddii aan idin tusaaleeyo, waxa ay taageertay in ka badan 200 oo dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Gaalkacyo si loo dhiso kooxo dhalinyaro ah, kuwaasoo ugu dambeyntii abaabulay dadaalada aasaaska hoose looga sameynayo nabadda oo lagu adkeynayay. Waxaad sheekooyin arrimahaas oo kale ah oo fara badan ku arki kartaa boggeena Facebook ee Radio Daljir. Aragtidaada iyo hogaamintaadu waxay ahmiyad weyn u leedahay mustaqbalka dalkeena. USAID waxa ay dejisay qorshe iskaasi oo horumar isugu jira oo qorshe 5 sano ah, kaas oo qasdinaya inuu arko Soomaaliya iyo dadkeeda oo si wax ku ool ah isaga caabinaya caqabadaha islamarkaana hoggaanka u qabanaya horumarkooda marka la gaaro sanadka 2025. Si aan haddaba u akhrisid faahfaahin ku saabsan qorshaha, fadlan booqo www.usaid.gov/somalia. USAID waxa ay qasdinaysaa inay dhaliso dood dadweyne oo ku saabsan arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya. Waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan shaqsiyaad Soomaali ah oo soo bandhigaya dhiirranaan, kal adeeg iyo hamiga oo loo baahan yahay si loo horumariyo xaaladda dalkeenna. Haddii aad jeclaan lahayd inaad maqashid barnaamijyo kuwan oo kale ah, adigoo aragtidaada nagula wadaagaya, nagala soo xidhiir boggeena radiodaljir.com. dhegeystaha ayaa weli qadka igu jiray. Halo dhegeysta, magacaagii halkaad inaga soo wacday. Asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Maxamed Daahir Maxamed, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Haddii aan si kooban uga hadlo kaalinta muuqata ee ka qaatay wariyaasha Gaalkacyo nabad gelyada haatan lagu noolaanayo, waa mid aad weyn oo ifaalada ay ka muuqato muddadii ay doorkaas u istaageen baaxadda wariyaasha ee magaalada Gaalkacyo. Waxay sameeyeen barnaamijyo isdhexgal dhalinyarada oo ay soo tabinayaan nabadgelyada iyo horumarka magaalada ka jira. Sidoo kale waxay aad iyo aad uga qayb qaateen fariimaha wacyigelinta nabadgelyada iyagoo door muuqda oo aan innaba sacabada lagu qarin karin ka qaatay. Arrinta labaad waxa weeye farqiga u dhexeeya wariyaashii hore xilliga colaadda iyo haatan. Wariyaashii xilliga colaadda inkastoo oo habka marxaladda waqti uu keenayo ama colaadda ama nabadda, haddana wax badan oo farqiga u dhexeeya haddii la eego wariyaashii xilliga colaadda oo shaqeynayay iyo kuwa hadda shaqeynaya, inkastoo waqtigu isku dhow yahay, laakiin waxaa muuqata in wariyaashii la wacyigeliyey, la tusay nabadda waxay tahay, la tusay inay nabadda ka qayb qaadan karaan, oo weliba tababar loo qabtay, ereyo ka baxa microfoon baa dhib weyn kicin kara oo ay sii daayaan baaxadda. Wariyaasha baa dhib weyn kicin kara. Marka waxaa muuqata waagi hore waxay ka qayb qaadan jireen doodaha kicinta colaadda, hadda waxay ka qayb qaataan doodaha nabadgelyada iyo sidii lagu sii adkeyn lahaa. Waa mahadsantihin. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijka gaarka ahaa nabadda iyo doorka wariyaasha magaalada Gaalkacyo inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa gacan ka geysatay hay-adda USAID, idaacadda Daljir ayaa idiin soo tabinaysay qormadan raadiyaha. Haddaba ciddii uu barnaamijkan seego boggeena internetka ayay kala xidhiidi karaan, weli akhbaaradiina waad inoogu soo diri kartaan Facebook-ga iyo WhatsApp-ka adinkoo ka daalacanaya barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan hay-adda USAID. Intaynu barnaamijkan haddaba mid la mid ahaynu ku kulmayno, waxaynu idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.